دستور كرت هو وحك استوقف كستكوات تبا إنه بتوقف دستور الصومالي الأندري هذا هو كعاونة يا إنه تقول كرت متدد كد أجهني بكينا كده الصومالية ده كرات دم آيات آيات كرات تم كرتها إيه هو مالين روم تي هذا نك قاري نوقوا هي دمان دليل الصومالي لأن ما أنت حفلة قيمة بدن لا أيو صار دماتي جودها الصومالي أنا أرضي بدن وبرتي دستور كا ayaa 3 kun iyo dheeraad oo kamid ah ardaydaasi maanta lagu soo gabagabeeyay munaasabada jaamacadda Hargeysa halkaasii oo goobjoog ka ahaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi haddaba markay munaasabadu dhamaatay kadib ardayda qaar ayaa CBA TV waxa weydiiyey dareenkooda iyo wixii ay barteen muddada ay baranayeen dastuurka waxyaabaha ay ka faa'ideen walaal magacaygu waa Xuseen Maxamed Xuseen marka ardayda soo saaraysa ardayda kale ee TOT ga wasaaradda sida khaaska u tababartay ayaan ahay marka muddadan ku dhex jirnay soo saarista ardayda ay tacab fara badan ay xaruntu nageysay isla markaasi arday aad u fara badan oo 69 arday oo soo saaray intaas oo kun arday maanta si toos ah barta ugu qalin jabinayaan 3 kun oo arday oo si toos ah bartay arrimaha dastuurka iyo wadaniyad iyo barashada wadaniyada si toos ah bartay magacaygu waxa weeyaan Ikraam Maxamed Axmed runtii waxaan ahay ardayda ka qalin jabisay dufcadii koobaad ee barashada dastuurka iyo wadaniyada waa maalin runtii aad anaga qaali noogu ah iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliland ee maanta xafladan qiimaha badan leh ay u soo dhamaatay waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad noo faraxsanahay aad iyo aad ugu mahadsantahay waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan waxa kamid ah waxaan ka faa'iiday qofku marka wadaniyada yani dastuurka barashadiisa waxyaabaha ugu muhiimsan ee tiirka ugu taagan ee kamid ah waxa weeyaan qofku inuu garto waxa xaq loogu leeyahay iyo wuxuu isagu xaq u leeyahay waxaygu waa Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed waxaan kamid ahaa ardaydii Saaka ay u qabsantay munaasabadii barashada dastuurka dalka iyo weliba se wadaniyada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland runtii Cabdiraxmaan ahaan waxaan aaminsanahay isbeddel aad u weyn oo aad u farxad badan qiimo weyn iyo qayb badan naagteeda ka ah sababtoo ah barashada dastuurkayga aan bartay waxay turjumaysaa macna weyn waxay tusinaysaa awoodan ku leeyahay dalka waxaan aaminsanahay dastuurka oo la bartaa inay u yaraanayaan dhammaan qaladaadkii ee ka dhici lahaa wadanka magacaygu waa Hinde Salaaban Cumar waxaan ahay dafcadii koobaad ee ka qalinjabisay dastuurka iyo wadaniyada wallahi dastuurka iyo wadaniyadu ma aha maanta wax dareen lagu soo koobi karo waa wax dad badan u dhinteen sidii wadankan xor u heli lahaa oo mar uu noqon lahaa wadan maxay ahayd madax bannaan marka inuu dastuurka la bartaa waa sharciyan waxaan oran lahaa dadka wax badan baa inaan fahansanayn haddii dastuurka la bartana wax badan baa inoo fududaa lahaa oo xeerarkii baynu kala bara lahayn marka waxaan ku dhiiri karnaa inaan dhalinyartu bartaan dastuurka Soomaaliland aad baad mahadsantihiin qaybta warbaahinta dadku wax badan oo aan fahansanayn haday tahay dhalinyarta haday tahay dadka waaweyn wixii dalku xeerarkii wixii dalku xaq adigu kugu lahaa iyo wixii aad xaq ugu lahayd baad kala baranaysaa kala ogaanaysaa ka hadla dastuurka aniga waxaan dadka dastuurka markii hore xiisayn jiray laakiin imika intii dambe iska daa intaan ka bartay markay indhaha dilaaciyeen qaralaas iyo maxadka barashada dastuurka magacay waa Nimcaan Mustafa Gaabuush waxaanan ahay ardayda imika baratay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii in la barto weliba waxaan oran lahaa ardayda in dugsiyo hoose laga soo bilaabo ardayda loogu dhigo galaasyada ayaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaa cid kastoo ka qayb qaadatay iyo cid kastoo barataba aad baan ugu dhiirigelinaa waxaan baranay waxyaabo aad u muhiima ayaan baranay oo ay hadan qarankii u dhalanay markii hore maanaan garanayn waxaan ku tilmaamno hadda imika qalijibno jaamacad dhamayno waxalaalay waxaan qarankayga u hayn ma jirin laakiin markaan imika baranay wax badan baan fahanay aygu waa dad faarax usanaadna maanta waa maalin weyn maanta taariikhiya waa maanta waxaan ka qarantimiyay maanta goorisay dastuurka Soomaaliya maanta waa maalin weyn oo shacabka Soomaaliland ku weyn runtii waxay barteen dastuurkooda iyo wadaniyadoodii waxaan ka faa'iiday dastuurka inaan yarta taabto dastuurka horta waa wax kasta qof kasta ku waajiba oo inuu barto qof dastuurka Soomaaliland dari hadda wuxuu ka caawinayaa inaad kula gargartanto dadka ajnabiyiina dadka reer Soomaaliya dadka kala dhamo ayad kala tami karta marka waxaan anigu jawigeyga oo cabiraanigu aad ugu faraxsan inaan ka mid noqdo dafcadda koowaad ee ka qalin jabinaysa qaybta dastuurka kolay markaan eego xagga dastuurka waxaan ahaa markii hore qofka indhala dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland maanta se waxaan ahayn inaan looga sheekeynayn dastuurka Soomaaliland wuxuu yahay maanta waa maalin aad u qiimo badan
ودمان قيمة لأرتيدن فراب ولا يا هل كان يكد قلي تمسي دستورك يو دنيا دا أنا قا برتيد دستورك قارهان ما أنت أنك مردلي مردو أم وح بدن تبيي إن شاء الله وح رجينا هنا وح بدننا كمرداليو بس لكن ما أنت شعوب تيد اللي مسوكو بكرة فرحدا الله قبل سنة يدد كيجا ميت سايدين ندريميو إن شاء الله وح رجينا تامي كبدن إنان سوابن دیگه دانو، اندت کی گنو کودیرین کلن دانو، اندت بدن نه وعی گلی نوگا دیگه دان، شعب کی گنو حنو شیگه، دستور که این وحی عینی های کسکو مرکلاگی ماده، وح برشدا این وح کسته برتا آقانی آقان یکرتی این دیالتا وح کستنه آد برتا سیدی دیتا. آد بنو بفر حسن این نقض محیط تلای تفعدی که بعد برتا ودنیا دیت دستور که وح فایده وح حقوق لی های وح محیط تلای دستور که محیط تلای یح لقون دقم دستور که قد بده دستور که لقون دقم این کفای. وقف کن دستور که برانی وقف مود دکل های نقله. مرکز دستور که مهم این لبرتا برشده اون لگارسیا دمان دستور که حفاید و الله ده و دنیا دید وانت از گو فاید و حنا قطعه و دنکی سید مرکورا آن خوشی های وح بدن فاید من تو حنا برتای دستور کی وح سوق قطور قدر نشده که دون لها و الله ده شعر دید وی کاسن تهای بغل که بغل روتی و شور دوین این لبرتا دستور که یا و دنیا ده اولی ده یه تمیز دست عطا ای برتان کدوم نیم که ای برتر افرش دم کن و چوگه گوبل دا هر که نه چوگان سرکون و کمیدا گوبل دا این کمیدا گوبل مورد چه کلی دستور کو حیابو مهمه بدن بوله یهودات کسی نیا قف کو حبران یا دل کیسه داد کیسه وحيابو وحيابات انه يسوي دن يسوي لي هاي وحيابانو حق لو قوله هي حيابان حق لو قول هاي عمر صادق تلفزيون كسي بي اي هرجيسه